tuulooyinka gaalee fi buulo feerma oo ka mid ah tuulooyinka uu go'doomiyey fatahaadda uu geystay webiga Shabeelle ayaa la gaarsiiyey deeq lacageed oo ka timid dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana deeqdaasi lacageed u qeybiyey maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe. Qaar ka mid ah dadkii loo qeybiyey lacagtaasi ayaa ka mahadceliyey. Qaadana alxamdulillah ilaaha mahadlan naxariista ilaahay ay u sugnaatay intii mataqana nagu madaysayna khayr allah ka siiyo maamulkayna degmada Jawhar si wanaagsan oo wax noogu maamulay oo biriga maata biyo nagu dhex jiro oo inana wacay maamulkayna si wanaagsan oo wax noo siiyey gobolka Jawhar. Gudoomiyaha degmada Jawhar ee xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Hiir Shabeelle ayaa dhankooda ka mahadceliyey deeqdan lacageed ee la gaarsiiyey dadka ku nool tuulooyinka Gaaleef iyo Buulo Feermo. Marka hore ilaah baa mahad leh. Marka xigta waxaan u mahadcelinaynaa dowladda federaalka Soomaaliya oo inaga soo gaartay deeqdan oo maalintii shanaad noo mareyso uu horkacayo xildhibaan Ceymoy. Waxaan leenahay aada u mahadsantihiin. Runtii waxaan dhihi karnaa si wanaagsan oo cadaalad ah ay u qeybiyeen meelo badan ay gaarsiiyeen iyo tuulooyin badan oo fatahadu ay dhibaato badan gaarsiiyeen. Annaguna goob joogayaal aan ahayn oo intaa maaragtay waa kor joogtaynaynay. Runtii si cadaalad ay u qeybiyeen dadkii mudnaayna waa gaarsiiyeen aan dhihi karnaa. Rubahantii waxaan maanta aan la soconnay guddi fara badan oo horkacayo gudoomiyaha gobolka oo isugu jira heer federaal iyo heer qaran heer Hiir Shabeelle intaba. Marka yacni waa aad iyo aad aan ugu faraxsanahay sida maanta yacni cadaaladdu ku jirto oo loogu qeybiyey dadka. Sidoo kaleeto waxaan rabnaa inaan u mahadcelino dowladda federaalka oo rumahantii gacan ka geysatay. Dowladda federaalka waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha soo gaarsiiyey dadkii dhibaataysnaay oo fatahaadihii biyaha waa arkaysaan halkan ka muuqdaan ka soo gaareen dhibaatada maal iyo nafba isugu jirta. Meesha aan joogno waxaa la yidhaahdaa gobolka Shabeellaha Dhexe Jawhar, waxaan joognaa meel la yidhaahdo Feerma iyo meel la yidhaahdo Galeef oo maanta la siiyey gargaar. Waxaan u mahadcelinaynaa Allah subxaana wa tacaala, gaar ahaan dowladda federaalka oo ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha ay u gaarinayaan guddigii xildhibaanada ahaa loo soo saaray. Iyagana waxaa waaye waa mahadcelinaynaa annaga oo ah xildhibaanada matalaya dadka deegaankan dhibaatada gaartay. Waan ugu mahadcelinaynaa, waxaana leenahay waxaad keentaan oo waa ku mahadsantihiin. Laakiin weli gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Meera Makaraan ayaa ka warbixiyey deeqdan lacageed ee loo qeybiyey dadkani. Tuulada maaragtay Feermo iyo tuulada Galeef oo ay wixii kasoo gaareen dowladda federaalka ayna soo gaarsiisay, intii Ilaahay ugu talagalo Ilaahay calaf uga dhigay waan soo gaarsiinay maanta. Run ahaantii waxa la bixihaayo ama waxa lahaayo kuma filno dadka. Dhibaatada gaartay ayaa ka weyn, laakiin haddana waxay maaragtay tilmaamaysaa inay ummadda Soomaaliyeed ay yihiin kuwa isgarab taagan ama kuwa isgargaarayo. Dowladda federaalkana ay maaragtay wixii awooddeeda ay tahay wixii ugu horreeyay ay la soo gaarto dadkay ahaayeen waxyaabaha biryahan aan ku dhex jirnay. Xildhibaan Maxamed Cumar Ceymoy oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya, isla markaana loo soo xil saaray fatahaadda ka jirta gobolka Shabeellaha Dhexe, ayaa ka hadlay dhankiisa. Deeqdani oo ka timid dowladda federaalka Soomaaliya ee uu madaxweyne ka yahay Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, gudoomiye baarlamaanna uu ka yahay Maxamed Mursal, ra-iisul wasaarana uu ka yahay Mudane Xasan Cali Qayre, waxaan leeyahay tani waxay fiirsan waayeen maadaama lagu jiro bil Ramadaan, bacdama ay ogyihiin waxaana laftigooda in aysan waxba tarayn ee ay yaryihiin ayaa waxay amar ku soo bixiyeen in dadkii dhibka ay la qaybsadaan ee la tago ee wax alla wixii gacanta ku jirana la gaarsiiyo. Xamdidool, Sam News, Jawhar.